qarso dhab ah oo ma haweeneedii soo samaysay ee iiga sheekaysay toobad keentay aan rabaa maanta inaan uga faa'iideeyo gabdhaha ma aragtay idaawanaya iyo ma aragtay gabdhihiinaan insha allah biidnillaahi tacaala. Qisadaas waxaa waaye qof ninkeedii markuu la guursaday qanaacad mayna lahayn, wiila si fiican u dhaqan jiray. Waxay samaysay marka maamadii meesha ilaahay subxaanahu watacaala iyo ma aragta dikri ilahay masaarka ugu jira oo haweenkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ogtiin xadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha xataa waatay u imaanaysay Zaynab binti Jaxash ay rasuulka isla jooga ma aragtay ay ku cayday, ay caaisha war ay fiirsay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ugu jawaabtay yacni u dhahay waxaa tahay abubakar ina abubakar sadiiqaa tahay waatu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saara nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waatay markii Haajar ay dhashay nabi Ismaaciil iyadu ma ay dhali jirin nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam boqol sano jiray. Waatay hinaastay hinaastirkeedii malaa'igta markay transit ahaayeen ee qoom Luud soo rogaayeen ee nabi Luud u socdeen qoomkiisa ay soo rogaayeen ee soo mareen hinaastirkii waatii loogu bishaareeyay nabi Isxaaq, nabi Isxaaq oo nabi Yacquub dhalay oo nabi Yuusuf dhalay. Hinaaska wuu jiraa laakiin tacaddi xuduud la xuduudda ilaahay ma gudbi kartid. Inaa ma aha saliid kulul ku shubtid, biyo kulul ku shubtid, yacni subxaana allah, laakiin qiiradaas way jirtaa in gabadhii hinaasatirsaa malaa'igtiibaaba ugu bishaaraysay oo u keentay nabi Isxaaq calayhi salaam. Marka qisadaas waxaan rabaa inaa laga wada faa'iidaysto, waa qiso dhab ah, ma aha waxaan kitaab ka akhriyey, ma aha wax la ii sheegay. Maamadii arintaas samaysaa ii sheegtay oo toobad keentay. Waxaa dhacay marka waxay tiri haween baa u tagay sidayo kale uma seersan. Haweenkii markaan u tagay waxay dhaheen waxaan kuu geenaynaa nin odagaaga adiga kaaga soo gooyo islaantaas. Lacag markaas waagaas 40,000 oo Soomaali ahayd iyo helay dhaheen soo qaaday dhahday. Ninkii markay ii geeyeen iyagii banaanka iga fariisteen keligee u galay tiri maamadii. Markaan u galay wuxuu yiri lacagtan iyo heelkan keliya waxuu kuguma qaban karo, arrinaa ka horeysa ma kuu sheegan saaxiibadaa. Waxay tiri may, wuxuu yiri ilaa adiga aan kaa sinaysto kuuma samayn karo, ninkiina kuma jeclaysiin karo. Idinkoo og sixirka subxaana allah inuu kufri yahay oo ilaahay subxaana watacaala uu millada kaga baxaayo oo haddana uu liibaanayn qofka walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, ma liibaana isaga kusoo laabanaa, mana jeclaana, bal ninkaas xataa shaqadi uu shaqaynaya laga yaabaa inuu ka fariisto. Islaanta ilaahay iimaan buu la damcay. Waxay tiri lacagtan kuu kordhina, wuxuu yiri lacag kastoo malaayiin oo isiisid hawshaada kuuma fulin karo ilaa adiga aan kuu tago. Dhagaysta walaalayaalo, maamadii waxay tiri waan soo baxay, waxaan iray tiri ma samayn karo arintaas. Ma waxaan haweenkii aan soo noqday, markaan aan soo noqday tiri ninkii sidaas uu yiriye maxaad ii soo lugoyseen. Waxay ku dhaheen ma iska samaysid, odagaa lagu soo fariisinayaa. Yacni qanaacad darradaan rabaa inaa yacni heerka tacaddi xuduud allah ilaahay xuduuddiisi in la jaro ee gaarsiisa. Marka waxay tiri ma samayn karaani arintan, intaanaaba dembi iigu ah. Waxay tiri idinka ma samayseen, way inkireen, laakiin maxaa kuu caddaynayo ka qiyaas qaadanaysaa inay sameeyeen, ma iska samaysid mar hadday dhaheen. Maamadiiba ii sheegtay arrintii ii sheegtay, waxay tiri dumar badanaa saa u sameeyo oo ma aragta qanaacad darrada u geysa, laakiin aniga ilaahay subxaanahu watacaala ma aanan samaynin, inkastoon dembigaas galay, ilaahayna waa uga toobad keenay.